بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين تفيق قرنك يدا عدا جمهورية سومالي لان لبدي نبور السلام يا ما انتو حالي دينكو يا راي وقيسيس واسيدا اكتهيم با وحاي نقصو فول دورشادي قولها ديگان كي يقولها بارلمان كا جمهورية سومالي لان ودو حال نقصو جرهي سشرحين تي dan ma isku dayo kulbiye musharaxiintii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka oo shuruudo fara badan oo sharciyo bunniyey lagu xiray ee waqtigiina waa gabaabsi kina logosiska umarno tifiyada oo ah maalinta ugu dambeysa ee la qabanayo aanu gudbinayno dhammaan xildhibaanada ka sharaxan xisbiga kulmiye waa 10 subaxnimo 13 bisha maalinta sabtida ay tahay ayaanu gudbinaynaa oo aanu gudbinaynaa commissionka dhammaan musharaxiinta waxaanu ogeysiinaynaa ninka intooda badan waanu haynaa fayrashoodii ninkii ay waraaqii ka dhiman tahay inuu waraaqda soo buuxiyo wuxuu haystaa berri maalinta jimca waanu shaqaynaynaa habeenkii waanu shaqaynaynaa ilaa 12 habeennimo kowda waanu shaqaynaynaa 3 habeennimo subaxnimada marka lasoo galo 8-7 subaxnimo ilaa iyo 1 habeennimo waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu qabanno wixii waraaqa ee ka dhiman musharax kasta ama golaha deegaanka u sharaxnaado ama golaha baarlamaanka u sharaxnaado mar labaad dhammaan musharaxiinta xisbiga kulmiye ka sharaxan ninkii uu dhan yahay faylkiisu iyo ka aanu u dhammaynba waxaanu u gudbinaynaa komishanka qaranka oo dheydkiisii aanu qabsanay ugu dambeeyay ay tahay 13 bisha marka waxaan idinku codsanaynaa waxaan idin ogeysiinaynaa inaad ku soo dadaashaan laga bilaabo saacaddan aan dila hadlayo ilaa iyo 1 habeennimo waanu shaqaynaynaa inaad mar labaad aan idinku celiyo inaad wixii waraaqa idinka dhiman soo gudbisaan ninka aan faylkiisii keenin wuxuu haystaa ilaa iyo 10 subaxnimo ee 13 bisha inuu faylkiisii oo dhammaystiran keeno ee musharaxa aynu liiskiisii hayno ka waraaqii ka dhiman tahayna isagaa og faylkiisa wixii ka dhiman shuruudaha musharaxiinta xisbiga kulmiye oo dhammi way haystaan shuruudaha markaa shuruudaha ka mid ah hadday kaa dhiman tahay inaad soo buuxiso berrito iyo maalinta ku-xigta iyo 10 maalinta sabtida ah 10 subaxnimo wixii ka dambeeya ma qaban doono wax fayla halkaasuu musharaxnimada kaga hadhaya ninka faylkiisii ka maqan yahay ama ay shuruuduhu ka maqan yihiin inuu soo bixiyo muddadaas aanu doonaynaa intaan idinku yeedhay waa intaa aada iyo aada baad u mahadsantihiin waxaan idinku gawaabinaynaa waqtigaa ka faa'iidaysataan musharaxiinta xisbiga kulmiye aada iyo aada baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu